إثيوبيا waxay taariikhda markii ugu horeysay hawada u dirtay dayax gacmeed casri ah oo shiinuhu ka gacan siiyay xilli wadamo badan oo kamid ah kuwa ka hooseeya saxaraha qaaradda Afrika ay horumar ka sameynayaan tiknoolajiyada hawada sare. Waqooyiga magaalada caasimadda ah ee Addis ayay madaxda Itoobiyaanka iyo khubaro kale ka daawanaysay markii dayax gacmeedkan hawada loo diray, waxaana laga kiciyay saldhig ama xarun ku taala gudaha waddanka Shiinaha. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in arrintani barbilow wanaagsan u noqon karto barwaaqo Itoobiya ay gaadho, maadaama arrimo badan ka caawin doono dayax gacmeedkani. Waxaa farsameeyay khubaro u kala dhalatay waddamada Shiinaha iyo Itoobiya. Xukuumadda Beeshiin ayaa $6 milyan ku taageertay dhismaha dayax gacmeedkan oo $7 milyan ay ku baxday. Itoobiya waxay ku biireysaa waddamada Brazil, Ruushka, Indiya, Shiinaha iyo Koonfurta Afrika oo leh urur u qaabilsan arrimaha hawada sare iyo tiknoolajiyadda. Koonfur Afrika ayaa iminka noqonaysa waddanka keliya ee ka tirsan ururka islamarkaana aan lahayn dayax gacmeed ay u madax bannaan tahay. Midowga Afrika ayaa sanadkii 2017 meel mariyay qaraar taageeraya in waddamada Afrika ay horumar ka sameeyaan cilmiga hawada sare iyo tiknoolajiyadda. Itoobiya ayaa qaraarka si mugle u buuxinaysa. Dayax gacmeedyada cusub ayaa ka caawinaya la socoshada arrimo badan oo ay ka mid yihiin cimilada iyo arrimaha beeraha iyo dalagga. Khadar Heybe, Saab TV. Ma ogtahay in TV-yada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Europe iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dishkaaga xubinta suulka in le'e, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wicwicin dishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan channeladaas. Mahadsanidiin. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab, casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaadda Dahab Shiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.